Soo dhawaaw fiidiyogan waxaan ku bari doonaa wax walba oo aad u baahan tahay inaad ka ogaato dhawaangelinta, codbixinta iyo codeynta doorashooyinka Vermont. Si aad u codeyso, waa inaad iska dhawaan gashan tahay inaad codeyso. Dhawaangelinta si loo codeeyo waa ay fudun tahay Vermont. Waxaa jira siyaabo badan oo loo isdhawaangeliyo si loo codeeyo. Waad iska dhawaangelin kartaa si aad u codbixiso ka hor xafiiska hogeynta iyo magaalada aad ku nooshahay. Waad isdhawaangelin kartaa adigoo soo buuxinaya foom isla markaana keenaysa xafiiska karaaniga magaaladaada. Waxaad isku qori kartaa boostadaada. Haddii aad isku dhawaangeliso boostada oo ay tahay markii kuugu horreysay aad iska dhawaangeliso Vermont, waa inaad ku dirta koobiga mid ka mid ah qabaabka aqoonsi ah soo socda. Tani waxay noqon kartaa aqoonsi sawir oo sax ah sida laysanka darawalka ama baasaboor. Waxay noqon kartaa biil adeeg xataa. Waxay u baahan tahay inay lahaato meesha aad hadda ku nooshahay. Waxaad iska dhawaangelin kartaa khadka tooska ah ama maalinta doorashada waxaad iska dhawaangelin kartaa goobta codbixinta. Waxaad u baahan doontaa inaad miis kala gasho oo waxay ku qaadan kartaa waqti yar dheer. Haddii aad u guurto magaalo cusub, waxaad u baahan tahay inaad iska dhawaangeliso si aad uga codbixiso magaaladaas cusub. Haddii aad u guurto magaaladaada gudaheeda, waa inaad cusbeeniso dhawaankaaga codbixiyaha xafiis hayaha. Waa muhiim in la ogaado in muwaadiniinta kale ay codeyn karaan. Haddii aadan ahayn muwaadiniin Mareykan ah oo aad codeynayso doorashada federaalka, waxay noqon kartaa dembi la masaafurin karo. Markii aad iska dhawaangeliso inaad codbixiso markii ugu horreysay, waxaa lagaa codsanaa inaad dejiso dhaarta. Waa ballan in aad codeyn doonto waxaad rumaysan tahay. Waa inaad codeyso damiirkaaga. Goormaad codeyn kartaa? Waad codeyn kartaa maalinta doorashada. Waxaad sidoo kale codeyn kartaa horaaniga xafiiska ilaa iyo 46 maalmood ama 6 ka hor maalinta doorashada. Ama waxaad codsan kartaa in warqad codcelin ah lagugu soo diro gurigaaga. Waxaad u baahan tahay inaad hubiso in warqadaha codbixinta lagu helo xafiiska karaaniga magaalada maalinta doorashada sida dheerteed u diyaar garow. Hubso inaad og tahay meesha ay tahay goobta codbixinta. Waxaad weydiin kartaa xafiiska karaaniga magaalada. Markaad timaadid, safkaada gal. Waqtiga intiisa badan qadadka waa gaaban yihiin, laakiin marmarka qaarkood sida doorashada madaxweynaha, qadadyada way dheeraan karaan. Markii aad miiska tagtid, si cad u sheeg magacaaga. U sheeg shaqaalaha magacaaga hore ama magaca qoyska. Shaqaalaha doorashada ayaa hubin doona in magacaaga ku jiro liiska codbixiska. Waxay ku siin doonaan warqada codbixinta. U keen warqada mid ka mid ah xirmooyinka qarsoodiga ah. Waxaa ku dhex yaal qalin oo aad ku calaamadeynaysid waraaqada codbixinta. Ku buuxi goobada magaca aad dooranayso. Waqtiga ugu badan waxaad u codeyn kartaa hal qof keli. Laakiin doorashooyinka qaar sida senataga Vermont
waxaad awood u yeelan inaad u codeyso wax ka badan hal warqada codbixinta ayaa kuu sheegi doona haddii aadan rabin inaad u codeyso mid ka mid ah musharixiinta liskaagu jiro waxaa jira boos aad ku qorto magac kasta oo aad doorato mararka qaarkood doorashooyinka maxalliga ah waxaa sidoo kale jira su'aalo loo baahan yahay in loo codeeyo sida haddii canshuurta loo qaadayo iyo in kale su'aalahan waxaa sidoo kale ku jira doonaan warqada codbixinta mararka qaarkood dhinaca dambe ama warqad gaar ah markaad dhammaysato codeynta warqada codbixinta waxaad ku ridaysaa mashiinka codbixinta shaqaalaha doorashada ayaa kaa caawin doona haddii loo baahdo qofna ma ogaani doono sida aad u codeysay waa mid gaar ah goorma ayay tahay maalinta doorashada ee Vermont doorashooyinka maxalliga ah ee guddiga iskoolka iyo golayaasha magaalada ama guddiga doorashada ah waa talaadada ugu horeyso 40 sano hal mar isla maalintan ayaa sidoo kale ah madaxweynaha koowaad haarunta koowaad ee madaxweynaha ayaa ogo amise musharixiinta u tartami doona madaxweynaha Mareykanka doorashada markaad codsanaysid warqada codbixinta maqnaansho goor hore ah ama haddii aad codeyso maalinta doorashada waxaa lagu weydin doonaa nooca codbixinta aad doonaysa inaad u codeyso Democrat mise kala ahayn Republican waxaa jiri doonaa musharixiin badan oo xafiisyo kala duwan ah oo aadan u codeyn doonin kali madaxweynaha doorashada dowladda goboleedka waa talaadada 2aad ee August doorashadan waxaa lagu siin doonaa dhammaan codadka xisbiyada waaweyn oo Democratic ah, Republic ah iyo Progressive si aad u gashid qolka doorashada marka waxaad go'aansanaysaa nooca codbixinta xisbiga aad rabto inaad ka codeyso waxaad codeyn kartaa hal cod oo hal xisbi ah doorashooyinka federaalka iyo dowlad goboleedku waxay ka dhacaan Vermont talaadada ugu horeysa ee November doorashooyinka waxay dhacaan hal mar 2 sano doorashada dowlad goboleedka waxaad awood u yeelan inaad codeyso governor lieutenant governor secretary of state auditor treasurer iyo attorney general waxaad sidoo kale awoodi doontaa inaad cod bixiso wakiilka deegaanka wakiilada sharci dejinta Vermont iyo xubnaha golaha deegaanka iyo dhaqmadaada doorashada federaalka waxaad awood u yeelan doontaa inaad cod bixiso wakiilka federaalka ee Congress-ka senatorka Mareykanka iyo 40 sanad mar madaxweynaha Mareykanka. Hi, I'm Vermont Secretary of State Jim Condos, Vermont's Chief Elections Officer. The right of every U.S. citizen to vote is a sacred right enshrined in our Constitution. By voting, you help choose who represents you in your local, state, and federal government, and you help make important decisions in your community. Every time you use your precious right to vote, our democracy grows stronger. As a proud second-generation American whose grandparents came through Ellis Island, it is a great honor for me to welcome all new citizens into the voting process. Please register to vote and then cast your ballot on or before Election Day. Remember, your vote is your voice. Ma'lumaat dheeri ah haddaad u baahan tahay fadlan tag Vermont Secretary of State's website
mahadsanid.